muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu haduu qof dowlad u shaqo u hanjabo uu ruuxaniye aniga shaati dowladda iyo shaati xad shaqo uguma hanjabi karto. Xaaliyo screenshot ka qaada boos ciwaanka uu soo geliyey sawirka xasan sheekh iyo sawirka uu soo saaray wiilkii maxaa la dhahayay keesaye kor wuxuu kusoo qoray deena xasan sheekh lacagta heesta ilaa hadda waa kuleeyahay ama aniga faaloona ilaa hadda lacagta xasan sheekh waa kuleeyahay. Sawiro kasii qaaday TikTok la imaado gartaana qaadaya niman way islaa isheesto waa xasan sheekh yaa ismaaciil arka gartaan anoo macalin diblaabaa qaadayo cabdiraxmaan cali gaafa u kala gar qaadaya yow ka dhigay sheekada dhan waa bedel xasan sheekh ismaaciil arka aloo kala gar qaada soomaaliya ogaadaya caawan sheekada si fiican igsii faalon doona gartaan aan galaya hay xaqaan ka hadlaa runta haddaan ka hadlo ismaaciil arka lacagtaadi waa lagu siiyey lacagta heesaha aa ku samaysay wuu ku siiyey xasan sheekh waa ka gar daran tahay hadalkaas qof ku fahmi karo hadalkaas qof ku fahmi karo aa fahmi karo laakiin ana caawa si fiican hadalkaas nii fahansiinaa hadda waqtigeyga meeshana buuq waaye laakiin hadalkaas caawa one by one nigu dhiga ila socda si fiicanna ila socda iskuna sheer garaysta soon xaadiro markii wixii adig ka dambeeyo laba saac habeennimo waa soo galaa ani laba saac habeennimo wixii ka horreeya ilmahay waxaa iska habeenaa jiima hadda meela u socdaa baabuurado kadib jiima aadaa kadib guriga howlaa isu geyso adduunyaan kala xaadirna guriyan kala nadiifsana kadib ilmahan iska seexina waa nii socdala wax badanna waa nii ifina meeshii ku soo qoray dhan filinkaas iyo wuxuu yahay dhan caawa marka nii fasiraa beentaas uu sheegay iyo wuxuu uga dan leeyahay hataa aanii sheega iyo danta meesha ka jirto soo marka boosow boos iyo kushiita annaga marxuumay naga yihin xaggeena qofkii arko ilmo adeeraano abgaalnimane abgaalnimane ulama hadli kartiin weceslinimana ulama hadli kartiin marxuumiina xaggeena ka yihiin annaga waa soo dayrina hadaartiin wasax hadaartiin fuul hadaartiin gifta ku garaaca hadaartiin bakti jiida hadaartiin qabiil ahaan u bahdila qalbada soo jabiya cid nii qabsanaysa labadaas ma jirto annaga xaggeena meeday ka yihiin karfantooda maroraan gadnay waa diyaarinay waa iska duugeynaa qurunkoodii wasaqdooda markaas soo nacdiin oo soo tuurtiin oo soo bakti jiidiin labadooda waa qabanaynaa karfan yaroo isaga duuduubeynaa daawiro ku shubeynaa urkooda iska duugeynaa haddaa rabtiin iska duuga anagoo ogeyn nii ma heesano maba nii heesanaba anaga maba nii heesanaba labadaas nin nii ma heesano weceesla haddaanaha waayaa abgaal haddaanaha sheekada waa badanay omale diifla soo galaya meetada way badanay haddaa abgaalna anaga diifla noo soo galaayo waxaan ku iryaa kula soo galaayo diifle yuubosa soo galaayo waa badan yihiin wacbuudhan labo waceesla labo yaa kaloo wacbuudhan ku jiro harti abgaal oday meeshaan riimo xamar joogo iska daruufaysana baarqablo dhan marxuumiinta abgaal waa badan yihiin hadda ilaa shan ilaa lixaana xasan kaafi cunug la dhahayo kor madoobu foolxumo badan oo gaala madooba meelahaan waa arkayna waa badan yihiin ade laaxaybka marxuumiinta mu galay nagadaa kaas ma gelinayo warkaas habar cali gaafaa gashay aa dhashay inuu badbaadaa lagaa ninkaas habar cali gaafaa dhashay dheel marxuum kuma noqonaayo laaxibkaa mise qof kale laaxibka habar cali gaafaa dhashay waa waaweynka ninkaas ninkaas dheedheel marxuum ku noqomaa ani mooga haddii la sexray haddii la sexrana qur-aana saarahena qur-aana saarena igaarkaas habarra u nahay abtiya u nahay haadiyaba jibiyaasha intee noogu soo dhisee jibiwaabeekaas yaa kasahay hadda ma la barta micna ma la tirsan ooyaa maya maya waa kan ugu weyn igada ciyaarta nasteeho naana igade ma ninka naagta cali gaaf dhashay ma ninka cali gaafka la dhalay ma ninka oo laaxiba may may war xalaaba shalaa meel isla joognay haddaa ogan xaa dhihi lahay marxuum waa ku salaamay gaana saa meesha igu dhaafee laa ilaaha ila allah raqashe oo moogtiin laacib wuu ku daayay aba oqaye dadka dhana suu qorooyo xataa waxaan si bal aniga daboole oqaye laacib ma tege ee habar cali gaaf waxay dhashay marxuum aada xaaloo dhihi jiray habar cali gaaf waxay dhashay marxuun ma noqda xaanoola dhaha waa nasireen oqaye cali gaafka waa nasire subag in adeertay love you i miss you isagna dhe war dhegeysta waa nasireen cali gaafka waxaa maqli jiray maalintaan dhashay ilaa hadda habar cali gaaf dabaal ma dhasha marxuun ma dhasha geesiya dhashaa buruq dhegweer dhegweer xal anoo kula jooga laigi kaatuur meelaa aaday taleefon miya waxba isoo gala war waa nasire laa ilaaha ila allah
وانا سيري انا دمر قومي تاخدر نامي سوق سوق واكا فكري انا نكاس نكاس وابارا لاعب كار لاعب وهذا مرحوم نقطة هابريرو كام سبر كري سيان كويلنا إلهي بارو وانا علقة فقر الشيء هابريرو معانو بديل بتيدي ديب مرحان وقدرينا ميتد ميتد وقدرينا يا مريوني مالما صبرا نقطي ام صبر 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 ام always صبر يا لاعب كوشيت بوس كديفلي ها ولا بين ما الله هذا العديم حيطا وطي الله هذا يم حدا لما لو حي مرحومين هرت حبي هرت ترتنا قلي واو قليل سكوب كسدح قاضي سدح كلام هذا ترتن قلينا عاون سيد حدك الوحان كبلا مينا يوبوس لاعبك كان عنو كان حقو هاي أنا كان ما بأركبها أشياء غوصين سيد حدان أو يريار كامارت جي بي أشياء سيد حد جي بي أو يوبوس وقتر سيها أنا صغر مرنين ولا دغوينا ددا كوغو سسمبو وي كوغو سسينغين ها وحاسلا دغوينا اي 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 هبلو كو قراعه كشيتو ادو جوق لو لها ما دغوينا كشيتا اسكو دورسنا انا كما نغا دبالا دغوينا هنا نورون مينا اونوكا اونوكا ري ادوغي اونوكا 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 ني وعبودا نانها اونوكا يا مونوكا اونوكا اونوكا نولا قات دغوينا هنا نورون يا برفود يا هذه يبال وحاس وحاس وجيبي وحاس يعني لها اللي كتاعك انت موجودو وحاس ما في ملها وانت ربنا بقوة استرتك وما سميناي ما بلا أودي تك ما أودي فينا حاس يا يقان مليون سمعت والله باي ما تسلي يا aniga waa ku jecelahay aniga baa ku jecelahay aad ayaan ku jecelahay waliba si xad dhaaf ah waliba si aan aqliga gelin ayaan ku jecelahay markaan ka fayga cabay xataa adigaan ka dhaxarka meesha soo ma jeedid waa kushmeeyga markaan meesha wax ka cabay adigaan ku soo xasuustaa ya bismillaahir rahmaanir rahiim سكن وقتي جاي من مغناطيس يا ما فهمت ها لاعب اي ادي مره اي افكار واك صادتك كواك انا من يدوي وحن جيب ياش دكا لو برنا لما يقال السلام عليكم ناظر والله مليون قري قان ايات وراني قرده ما دي وي ماذا عدالتي هو ماذا قفك هذا الكيس فهم ويسين أنا جي ويدية عد كاس لقي مقشية أما إيه سوشيال كراية والله عيرك على كل بحر تانكس إلهي جسي مسكحرس اليوم السلام هذا جي إنا كير هوريتو هو كأخذنا ما تو كأخذنا بايو اليوم أفرز والله we love you بايو جا أبو ما I love you too I love you too, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. جعل كيغ دب واي مليون لوق إيغ سوقاو أما دو عليار يكون نغطاها دب واي إيغ حاسو قروسا دب واي سقران كاقا قردام أما عنو يروني إلا إيغ نغطاها أنا نما قلاتن دور جير كلمة هادلو صدن نين كهدور دافن لما هادلو صدن إيغ بضان ليلا هادلا ياه نم بوفس قباش كاسه دور مو غير بوفس وقباب مثلا بوفس نم قباش كاسه يا او غدل فحا خير خنا بوفس بدل صوره هنا جدا حتى فما احمد عليك كيف الله يحفظي امين دعادينا كومنتيدينا قرف بدل جعلك نجا ورددك ايغو جرما دد في عنقدي مس ساهرو شاق دك خن اي غبخ مني ربي ابخين مس دد عصبو في انا الى سو درس صاحب يالو يا اريغا قفك كعايا تاغيرتا ابكال وي كوبرتين ها ابكال مي برن ادا ابرت
أبقال وحقه أوجي ولو يخارين أذوا قف قصو يا مبي جعل بوفس قالي إذا تكها جعل بوفس قالي هذا قفي عن نقطتي ولا قفي عن ما نقضي إيدا يا أخي أنا ما قفي عن نقضي ماي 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 أنا قفي عن ولقى هاي وحكى الشيء جدول وحكى سو قرا بريغا مسير صنايا كو قرا كومنت وا اجفت يا كم سيري وصوم سيري انا ابو قرار امي امرك ناق ما لو غورسدي بسم الله الرحمن الرحيم ناق لو غورسدي ما حاله مسيرتي وحبا ايغو سو دعاي وحي راني كور فكري ان انا واحد سمياي ايغو سو دعاي ميل قف في عنواتها لكن صومالي با في نين ابايو صوماها الله وين شعني صومالي انا حنت حبي هورا سي اوغادي نين با صاحبي عاي اي سو خري قرت نينكاس كوميتي و دور مر ايغو عاي مالنت دنب مال انو لايف كجرو هدني عاي الهي امركس ددك ما حفديه مالنت دنب هبين انو لايف كجرو اه سو حسوس نينكا انو نكي وحي اوغي سو خري داب واقبتي شعني ابكيس برجرو ام براوغي لبس سكين او تراويح انكو اخري ما امني انك هدو معانتو قال نخلف يصدر اوقيه توبتي بالحاله هاس دب او مري يا هلها والدتي سعاي نفسي سناعي وجعل او بدل مره روحو يد المنا كوينه مره هور انا وحلينا يد المنا مره امي اسمي سنه ما امني حالها معانتو الله فلا لي صدر وانا نحتل قف عانوس اولاف كو نك حد عينه ما بهو مالا مالا وا اوغا سو بالتا كنا كبوخ وحا دحاي حال موقته عبد الله وحو دحاي مليون وقال الى اشتاه دحبي هرميل قبسته حف مليون لو دفت هل مره شيغن اني با دور مره لي دفت كلها كوشيت ما ولي سو لو دفت بقول كن حتى يا غيرتي ولي سال مرو جيم سو دكسد 200 كونس من دنو جيم سو دكسد امام بيت ما جيم 200 كونس ولي صداقت كنت كن حتى كوما غار aso xal waxu yiraa aniga wa dhowr maran ku keenin kara kulaha milyoone bal tartamaan dadka qaar anasa ila tartamaysi naag aniga wuxuu islo dhan ilaashanayo hawiyo dhan ilaashanayo abgalo dhan ilaashanaya ahay bisinko aafido yar aniga daara aniga qoslina ina adeer farxad ku noolo milyoon milyoon wala ma taabtan thanks baashacne milyoone ba ani hada you will see guys guys you will see my imamakeega afwa jiree meel ugu amee dadka qaar waa iska dhaleeday aniga qorroqda sanqoto waani bariya hadhaleedina ciwaanadiina ilaa imaamadkayga hadhaleedina maalinta milyoon yaarteed la gaaro wixii ka dambe iska dhaleeda afwa kan meel ugu amee dad badan aqraac u dhimanaayo fantin karfantina nasi diyaarsada milyoone soomaalinka iska dhiciye bay jicilin wallahi ahmed ceegaago haddaba ninkaas anoo waxba dhihin oo dadka aqoon oo yicay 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 degweyna boo soo qaba kirno babliga jooga qurxo degana ma heesti markuu yicay waa umisweysay marka umisweysay waaba kana jicayl uu ugu bedelay ilaa dadka iska celisay rabaan bismil qofiga si jeedin waxa soo jeedina xaal waxa ku riyood anoo mareekan u tahriib darbiga ka booday oo meel bash lu ka dhahay ha mareekan iga jira dhagaweyna waa dhaqan oo la dhagaweyna dad badan oo ka fiican yahay dhagaweyne waxa ku jiraayo dad badan oo ka fiican dhaqan ma yaa dad badan u dhaama waa nin damiir la wali qofka markuu damiir iyo dadnimo ku dambeysanay hatta haddu markii hore dulmiga qaata gadaal kama yeelay dhagaweyne good man waa ya bani wanaags waa ninka kaliya hadda wallahi kasoo haray nimanka abgaal oo meela bismillaah way gudeen wala iibsada dhagweyn uu yaaban yahay asagii yaabane galmaax dhan waa la jiitay wiil kala jiray matan shala arkay la jeenay abuu kaaso u qeeliyay wala reematanka dad waxa ku jira qatar dad saasaan iga raaray reematan matan abdullah saasaan iga raba sas aniga raba ilma adriyaal wala wiilkaas uu xanaaqay milyoon xanaaqdo noqdo soo macluumaadkan ka caayo bismila ka subhan dhahay ani asigu isku araanah meel ka soo jeedtay aabu soo qaraay wiilkaas wiilkii maarag shala arko soo live ku jiro aliyala boy oo ugu qoran sahibulu wax saas ah wiilkaas caadi ma milyoon reed america nooga sheekay horta mrs wall america ay ka qabanay su'aal aan i weydiinahay mrs wall galeena aliyala boy is bestie